ma arkayna inay qabiil isku hayaan. Waxa weeyaan siyaasad baa la isku hayaa. Bulshadana waxaa looga baahan yahay inay siyaasadda un ku kala taageeraan. Sidaan arkayni madaxweyne Cabdillaahi Maxamed Cabdillaahi Farmaajo wuxuu ku hambinayay ama uu ku ballanqaaday inuu doorasho qof iyo coda ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiyo qof walba codkiisa uu ku cilbaxo oo ciddii ay u arkaan inay mas-uul tahay ay doortaan. Habase ahaato, dadkii hogaamiye kooxeed dadii hogaamiye kooxeedka wax ku helay ama hogaamiye qabiilka wax ku helay ayaa kulkii hogaamiye siyaasadeed noqdeen, waxay ka tegi la'yihiin in sidii ay wax ku helayeen ay wax ku raadiyaan. Marka waxaa dhacay in ay yidhaheen waa qof iyo cod ma iibsan karayna 20 milyan amba maxaa la dhahaa 30 milyan ee Soomaaliyeed mana gaadhsiinayna lacag, sida Ismaaciil Cumar manihiina maaragtay ma haysano hanti la boobay, dadkuna dadka reer Jabuutiye 1 milyan ha Ismaaciil Cumar uu maaragtay jaadka iyo qadada ka bixinaya manihin. Waa dal ballaadhan, waa dad badan, waa dad aan dhaqaale haysto, waa dad aan wala iibsan karaynin. Sidaa darteed niyo ma karayna siyaasad doorasho dadban hana nooga dhigo. Waxa ay doorashadu u qabsoon weyday ballantii madaxweynaha u fuli weyday taasay ahayd, waxa khayro la isku qabtay taasay ahayd, waxay ka dhaqaaqi weyday nimanka mucaaradka iyo dadkii hogaamiye qabiileedka hogaamiye siyaasadeedkii isku bedelay hogaamiye qabiileedkii isku bedelay maaragtay ama hogaamiye kooxeedkii isku bedelay hogaamiye siyaasadeed ama hogaamiye qabiil. Marka waa 66 qof iyo 2200 qof oon iibsan karno oon dhaqaale siin karno nooga dhiga iyo may doorasho cod iyo qof. Arintii khayre la isku diiday alayle khayre iyo Farmaajo wax fiican bay qabteen, way soo wada shaqeeyeen, laakiin halkii wax ka guntami waayay halkaa bay ahayd. Markay halkaa ka dhacday roob luu keenay, roobla waxaa loo keenay bal doorashada dadbanay lagu heshiiyey gaadhsii waddanka. Walaalkay Rooble oni reer Sweden oon jeclaaba oon taageerayay wuxuu bilaabay un waxaa la yidhi adduunyada damac iyo dacar ragga kama dhammaado. Malaha wuxuu meeshaas intaasoo dagaal iyo intaasoo buuq iyo intaasoo qaxooti iyo intaasoo dhib iyo intaasoo isdil iyo qabaa'il iyo habar la isku leeyay ayuu isna damac ka galay. Waxay ahayd inuu doorasho ka shaqeeyo u gaadhsiiyo waddanka doorashada dadban ee lagu heshiiyey ee bal lagu heshiiyeyba xitaa haba la gate. Ninkii waxa dhacday inuu kolbo qof eriyo kan madaxweynaha u dhowyay eri fariin maaragtay nimankii isku baahaystay maaragtay qabiilka ee la yiraahdo xisbiya mucaarada maahina waa qabiil mucaarada qabiil isbaahaystay weeyaan qabiil dema matalaan qabiilka wii waa dad ballaadhan, waa dad aqoon leh, waa dad culumo leh, waa dad caamiye leh, waa dad maxaafid leh, waa dad mucaarad leh, waa dad dowladda ku jiro, waa dad maamul goboleed dale. Marka 9 nin oo maaragtay isku baahaysatay qabiil hadalladoodii unbuu dhegta ku ritay. Waxaa dhacday inuu maaragtay kan eri kan qabso meeshiiba wuxuu ka dhigay qalalaase food iyo doorashadii loo direyba uu ka leexday. Marka waxaa dhacday in uu raisul madaxweynihiisina hadiid war ninkan ma waxaan u keennay inuu doorashada dadban ee lagu heshiiyey xaaraanta ah inuu hore u wado, mise waxaan u keennay inuu shaandhayn iyo sameeyo maaragtay xilka qaadis iyo xil magacaabis baan u keennay. Arrintaa baa la isku qabtay. Habase ahaato, ra-iisul wasaare xilka waa laga qaaday. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay war khayran waxay nimahay Farmaajan waxay nimahay, laakiin nabadiina iyo dowladnimadiina yar hore u socoto ee tukubayso yaalin naga ciyaarin. Ismaaciil Cumar Geelle inuu nagaga ciyaarin dadka reer Soomaaliyana waxa weeyaan waa dad maanta bislaaday oo qabiil, dee halkuu gaadhsiiyaa la garanayaa in qabiil lagu laamayo maanta
uma maleeyo oo qabiil wax lagu raadinay. Laakiin waxaanu ka rajaynaynaa inay ilaalsadaan nabadooda iyo dowladnimada ayra tabarta yar leh. Marka intaas baan ku odhanaynaa. Khayran waxaan u jeedaa Roblana jannaynimo geynayo, farmaajana jannaynimo geynay, laakiin dowladnimada ayra urur yar tabarta yar leh la yayabayo wara ku tubanina dagaal ha gelinina. Waxaan leenahay Alla isku tanaasulo, Alla wala hadlo. Wuxuu ku darsaday shaandhayn inuu dadka eri uu dhulkii waxa la wixii wasiir eri, wasiir qor, wasiir eri, wasiir qor, kan eri, xogeye eri, askari eri, maxay eri, inuu dhul boobna ku darsaday. Marka shaqadii Ismaaciil Cumar ka faa'iideyso waa lagaa qaaday meesha tiib uu la yimiday. Marka saasay iskaga joojiyeen, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed war qarax iyo dhibaato intii hore inagu filan, madfac inagu filan, madaafiic inagu filan, nabadda hore ugu sii socda, dowladnimadana adkaysta, ciddii inii danana inigaa garanaya. Waxaan arkayay Jabuuti haddaan wax yar ka hadlo, Jabuuti haddaan wax yar ka hadlo, waxaan arkayay dowladdii hoose oo shir weyn ku qabatay hoolka maaragtay guriga ummadda ee Jabuuti. Waxaan hambalyaynayaa haddii guriga ummadda ay nadiifiyeen iyo kambeeski labadaa meelood haddii nadiif ay ka dhigtay dowladda hoose oo ay ka sifaysay qashinkii iyo daqsigii, wallahi hambalyo iyay mudan yihiin. Way ku guulaysan waayeen inay qashinka ka ururiyaan wadooyinka, maxaa la dhahaa, biyaha ka hagaajiyaan. Iyaga shaqadoodu waxa weeyaan waaba qashinka iyo maaragtay bulshada sidii laysugu xuri lahaa iyo nadaafadda iyo wacyigelinta. Marka dee wax dadkii horeba uu qaban kari waayey horta maba qaban karayaanba. Idris Bashiir iyo gabadhan Faadma Cawaalana waa laba qofoon aad iyo aad u garanayo ilaa maaragtay xidid ilaa dhinaca waxaan u jeedaa muddo dheer. Waa dad aan garanay waxa weeye anoonan iyaka durayn waxa weeyaan waxa dhismuhu ka yimaado iyo wanaagu ka yimaado maaragtay qof iyo qofaf ma aha. Waxa weeyaan waa madaxnimada, waa habka, waa maamulka, waa laba qof oo maaragtay haddii maanta qof aqoon leh iyo qof aan aqoon lahaynba waxa wax qabta waxa weeyaan waa qalbiga xorta iyo maskaxda xorta, maaha ku wax bartay iyo ku aan waxba baran haddii nidaam jirinna cidba waxba ma qaban karto. Marka Idris Bashiir iyo Faadma Cawaale wax badan oo ay qaban karaan way jirtay, laakiin ma yihiin dad u haysta xorriyad ama fursad ama madax banaani ama inay waxan disaan. Waa dad Cabdilaahi Bilaal ninkii maaragtay laangadhaha, waa laba qof oo daba fadhiyo oo wax alla wixii ay qabanayaan iyo wixii waa wax isaga u saxeexay. Inta ka sokaysa wixii wasiirada iyo madaxtu xagga kaga imanaya isaga bilbilo u fadhiya Cabdilaahi Bilaal in la yidhaho dibiti oo laangadha kaaba maamula bilbila dadku may arkayaanu dadkan. Marka Faadumo Cawaale iyo Idris Bashiir waxaan leeyahay hambalyo kambeeski iyo maaragtay balayda beebalka haddaan nadiif ka dhigteen oo qashinkii ka xadheen oo labadaa meelood shirka ku qabsanaysiin aad nadiif ka dhigteen, dowladnimadu ma aha in la soo labisto hool la yimaado oo lagu ciyaaro oo wax laga sheegsheego oo la sharaxo oo sacabka la tumo. Dowladnimadu ma aha shimis cadoo lasoo gashado iyo dhar iyo qodbad yaroo meel lala fuulo iyo nidaamku iyo shaqadu. Dowladnimadu waxa weeyaan waa waxqabad, waa waxqabad, waa waxqabad la isku raacsan yahay weliba, waxqabad laga cabsoonayo oo wax alla waxaad qabanaysa aad ka cabsoonaysa amba istusa ma aha. Marka waxaan ilaahay garabkiina, Allahayni garab galo. Dee wax fiican baa ka sheekaynayseen inaad guddi samayseen
oo aad isku xidheen maaragtay gudi xaafadeed oo aad isku xidheen, inkastoo ay u ekeed askar gruub askara, inkastoo ay u ekeed oo ay xisbiga cid aanan ku jirin aanan gudida ka mid noqonin, baleeg cid aanan xisbiga ku jirin gudida ma laga helayaa, xisbiga raad ma laga dhexelayaa gudida, xisbiga MRD ma laga dhexelayaa, xisbiga xisbiyada mucaaradka ma laga dhexelayaa gudida aad soo dhisteen ay gudi xaafadeedka, may lagama dhexelay. Gudidaasi waxa weeyaan ama waa askari ama waxa weeyaan waa qof xisbiga ka ah xubin. Marka gudi madax bannaan oo xaafad dhisi karta oo nidaam sheegi karta oo wax soo dhaliil sheegi karta oo wax soo jeedin karta ma aha, waa dad dhagihii xisbiga iyo indhihi maaragtay sidii wax loogu shubayay haya weeyaan. Marka waxaan leenahay Faadumo Cawaaliye Idris Bashiir, waa Jabuuti waxaan ka hadlayn, gudida iyo waxa aad ka sheekaynaysiin ma madax bannaano, ma aha cadaalad, ma aha dhexdhexaad, iniguna ma madax bannaanidine. Cabdilaahi Bilaal baa idi daba fadhiyo labadiinaba oo ini soo magacaabay. Dadku waxay moodayaan in cid kale ni soo magacowday. Cabdilaahi Bilaal baa ni soo magacaabay iyo Farxa Yaasiin. Marka dee islaan qoyska ka socod ama oday qoyska ka socday, qofku wax ka dhiga unbaa wax noqdo, laakiin qof karti lagu doortay ama waxqabad lagu doortay, maxaa Cabdiraxmaan Taygis ba loo eriyey? Cabdiraxmaan Taygis maxaa loo eriyey? Qofku hadduu iskay baan u shaqayn, fikraddaydaan ku shaqayn, hadduu yidhaaho ma shaqayn karayo, laakiin haddeed lagaa dhex hadlayo uu qof kale wax kugu shubto waad iska joogjoogi. Marka waxaan leeyahay anugu waan garanayaa wax dhibina inagama dhexeeyo, cuqdadna inima hayo, waxaad cunaysiina cuna, waxaad ahaanaysiin ahaada, laakiin xaarka iyo dhooqada iska dhex fadhi waxna kama qaban kartiin. Waxaan ka sheekeeyey maalin oday Colhaye la yidhaaho oo maaragtay Yasiin Colhaye la yidhaaha, waa Yasiin waxaa la yidhaaha Yasiin Colhaye magaciisa la yidhaaha, laakiin wuxuu qoran yahay ina Cali Geelu qoran yahay, ayaan isqabanno. Waxaan ka idhi meesha uu galay waxa yaallo gudaafid qashin ah oo maaragtay Ilaahay baa kugu dhaartay qarmuunka iyo daqsiga iyo iyaa ka soo horjeedo oo kaabad dhan bay xidhay oo buuxsantay oo kaabada labadeeda aqalkiisuna ka soo horjeeda. Marka waxaan idhi waxaa lagugu tal urur buu yidhaa, ururada bilbilow dhammaan xukumaa buu yidhaa. Waxaan ka idhi odaga waxaan ku sawiri adoo qashinka gacanta iskaga riixayo oo shandad yarna ku sita wilka oo lacagti sidaaga aaway lacagti ururada bilbila aawada ku hayo oo xaggaa gacanta u taagayo yaan ku soo sawiri baan ka yidhi. Waxaa lagugu talagalay inaad qashinka magaalada ka ururisid oo urur shaqadi ururada aad qabatid ood bulshada jahaysid, laakiin laguguma talagelin inaad magaca reer Geele aad ku raadsatid maaragtay bulshada aad wax kaga dhex raadsatid ood wax ku baadhatid, qashinkana aad gacmaha iskaga riixdi. Wallaahi saasaan ka yidhi. Marka dadka meesha joogi dad wax qaban karo ma aha. Qofku marka uu aqoontiisa wax lagu soo doorto ama xurriyadiisa lagu soo doorto ama rabitaankiisa ku soo baxo ama hamadiisa ku soo baxo ama kompetenskiisa ku soo baxo, kolkaasuu qofku wax qaban karaa, xitaa aqoon yar yuuna lahayn. Laakiin qof confiance loo raadinay oo yaa garanay imse sanu yerbebeeda ku jiray xisbi ma naga hubtiin inuu maaragtay inuu hadlayn inuu waxba sheegayn inuu waxba odhanayn inuu waxba bedelayn inuu halkaa iska joogayo na amaanayo ma naga hubtiin uu lagu odhanay, qofkaas waxba ma qabanay. Marka waxaan leenahay insha Allah maxaa la dhahaa Faadumo Cawaaliye Idris Bashiirna waar waxay cunayaan dadku iskala cuna meelahaana kul Bashiir ugu qabta Jabuuti cid wax ka qaban karti weli ma dhalan mana qaban talo. Waxa weeyaan dadkii wax qaban lahaa waa laga ilaaliyey, dadkii kompetenska lahaa waa laga ilaaliyey, dadkii kartida lahaa waa laga ilaaliyey. Waxani waa wax koofiyaans lagu soo raadiyey, aabihii baa RBB ah, isagaa ku jiray RBB baa soo magacowday,
waniga ay ni sheegay gudi baan dhisnay bay Faadumo Cawala iyo ka sheekeynayeen bal carwa kaas ha laga helo gudida ha laga helo afar qof oo mucaarada oo xisbiyada ka tirsan annexyadooda joogto ama taageersan ha laga helo lagama helay wax gudi lagu sheegi kara maaha marka waxaas waa xisbi waa xisbigiin wax is sharaxay marka xisbiga la shaqeeya waanad guuleysateen haddaad baalayda beebalka guriga ummadda iyo akaambeeski daqsiga aad ka ilaaliseen ood ka sifayseen iyo qashinka laanno waa labadii meelooda aad shirka ku qabsanayseen ama dadweynuhu amba dadka ay arkayeen marka meelaha bilbilina dadku maxaa la dhahaa bilbilina mde kamaradba iyo bikaduus iyo magaalada qurunkeygana kamaradahaba wakiilaha booliisku qofkii kamarasiita waan xidhi qashinka iyo darayada inuu duuba ma aha buu inuu guray hayd bada intuu sidaa leeyahay intuu kamarad ilaalinayo inuu qashinka iyo urta uu sheegay inuu guro unbay hayd marka ummadda reer Jabuuti waan u soo ducaynaynaa iniguna ducaysta dowlad cadaaladana samaysta oo caadileh oo waxnii qabata marka garabkiina allah ini garab gala abeen wacan oo wanaagsan ummadda soomaaliyeedna ee reer muqdishona waa ka naxaynaa waa ehelkayagii waa dadkayagii dhiiggeygii iyo dhacaankayagii weeye waxaan leenahay waar hawiyow waar dhibaato way nigu badnay qaraxuu nigu badnaa xasuuquu nigu badnaa qabiiluu nigu badnaa inaad qabiil qabiil isu laysiin waad soo casharo badan baa ka qaadateen war dowladnimada taageera qofa taageerinay dowladnimada taageera intaasaan ini leenahay annaguba annagaa dawirtamayna waar wax saxda ku hayna 5-4 sano ee wax la sixi kari la-yahay ee waxna dadkiina shaqada garanayana loo dhiibi la-yahay ee qashinkaan iska dhex fadhino ee iska samrayno marka nasri baan sugaynaaye nasri baa idii imanaye iska samra marka cambuuladiinana qabowga ku cuna waxa weeye qabaa'il iyo faraqfaraq iyo qori hadduu wax inii taray 4 sano inii tari lahaa aad baan inii salaamayaa abeen wacan oo wanaagsan waa walaalkii Miguel Mandela Jabuuti wixii aan gaadkiisa weyne unbaan ka hadalaa waqtiya badan ma haysano waan isoo salaamayaa ilaahay meel walba soomaali iyo ummadda geeska afrikaba nabad iyo bashbashi barwaaqaha gaarsiiyo boggeygana burcada allah isku mariyo waa soo ducaynaynaa asalaamu calaykum.